inta badan waxa magaalada Muqdisho ku soo noqnoqday dibad baxyo wata rabshado kaasi oo sababa in lagu burburiyo hantida guud ee qaranka iyo midda shacabka uu leeyahay. Haddaba sidee loo sameyn karaa dibad baxyo aan rabshado wadanin, kaasi oo ka tarjumaya fariinta uu xambaarsan yahay iyadoo dadku wax dhibaato ah aysan geysan, ama mid hantiyadeed ama mid shacab intaba. Waxaa aragtidoodana la wadaagay shacabka ku dhaqan Muqdisho oo sidan ku cabbiray fikirkooda. Arrinta ayada ah waxaa weeye horta Soomaalidu dhibaato weyn baa haysata oo ah in qadiyadooda iyo qarannimadooda iyo hantidooda iyo waxa ay tabanayaan inay laba u kala saaraan, oo qofka hadduu wax tabanaya boorar baa jira, miidiyaa jira, meel dowladda wax looga gudbin karaa jira, in marka maalin walba arrin yar markay dhacdo ama qof ama laba ama saddex waa dhici kartaa. Ashidantii adduunka waa ka dhaca. Ashidantii markuu dhaca inaan dalkeenni ku soo duulna, inaan hantideenni burburinna. Haddii qofka hadduu qof wax garanayo yahay, hantidiisa ma burburiyeen, dhulkiisana ma uusan burburiyeen, dadkiisana ma uusan halaageen. Marka waxaa keenahaya, waxaan isleeyahay, waa jaahilnimo. Waad garanaysaan adduunka Soomaaliya meel walba oo caalamka ahaan qaxooti ku nool ku daasanahay, waxa yeelana waa gacmaheenna. Fidmadu waa mid aan adinka gacmihiinna kula imaadeen, aana ku khaas noqonaynin ninkii sameeyey basi. Wataquu fidnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fidnadu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay fidnadu way hurudaa, nacaladna ha ku dhacdo cidda kaaga ciso. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waxaas aad aragtaan burburka noo keenay, maaragtay lagu jijibinahay wadooyinkii, qarashka aragta la geliyey, iyo maaragtay dadkii dukaamahoodii dadka lagu dhibaataynahay, jaahilnima u badan. Masiib wax way dhici karaan, oo waxa kugu dhacahayo kun sano ay ka weyn yihiin. Waxaan leeyahay arrimahaas ayaga dadkeenna wuxuu u qaybsan yahay indheer garad, danaysto, waxalays, akhyaar, aaqil, siyaasi yuu u qaybsan yahay. Maalin walba dadka indheer garadka ah ama danaystayaasha way is dhibayaan, aad bay isu dhibayaan. Indheer garad iyo danaysto way is dhibaan. Waxaa la kala adeegsanayaa dadkii indheer garadka ahaa ama siyaasiga waxgaradka. Banaanbax nabadeed waxay u soo dhigi karaan shacabka Soomaaliyeed ee dhiban, ayagoo dowladda ogtahay, ayagoo aan dowladda ogeyn waxba ma samayn karaan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay wasiirada, golaha wasiirada iyo xildhibaanada markii la dhaariyay, shacabkana saasay ku dhaarsan yihiin. Marka inay wabilaahi ku ahdaan la rabaa, ay ku mehersanaadaan dowladda, laakiin ma aha inay mucaarad raacaan, ma aha, looma baahno. Saasa banaanbax mudaharaad oo maaragtay oo colaadeed oo rabshado wata, saasa loo gudbi karaa. Mar walba shacabka inuu dowlad ku xiran yahay rabaa. Shacabna ma jiro, dowlad ma jirto, shacab maahine. Waxaan isleeyahay mudaharaadkan asalkiisa wuxuu ka imaan karaa dhinac dowladda xageeda. Dowladda ayada naftirkeeda waxaa la rabaa ciidamada ay samaysanayso waa ciidamo madee oo diinta ay wax ka yaqaanaan, oo islaamiyiin ah, oo macquul ah, oo balwad aan lahayn, ixtiraam leh, shacabkooda ay ixtiraamaan. Qof walba marka waxaa loo baahan yahay shaqadii uu leeyahay inuu guto. Shacabkan waxaan kula hadlayaa mudaaharaadka inay joojiyaan, in Ilaahay ka cabsaan. Mudaaharaadka sal iyo raadna kuma lahan diinteena anaga. Jaamac Maxamed Saalax, Shabeelle TV, Muqdisho.